bismiillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wa barakaatuhu dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay kusoo dhowaada dhegeystayaal warbixinaynuuga hadlayna haddu alla idimo guusha madaxweynaha cusub ee somalilan ay yeelatay cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo ku guulaystay xilka madaxweynenimada somalilan ee shanta saneee soo socota haddu alla idimo maxaa u sahlay cabdiraxmaan ciro in uu ku guulaysto xilkaasi welibana codadkii la saadaalinhayay kuwo aad uga badan uu helo maxay tahay sababtu sidoo kale xisbiga kulmiya in uu sidaasi hoos ugu dhaco oo codadkii loo saadaalin hayey uu aad asaguna hoos ugaga dhaco isla markaasina uu ka horumaro xisbiga cusub ee ka uu uga codod badnaado somalilan iyada oo uu xisbigani ka soo telinhayay somalilan wax ka badan afar iyo toban sano محاطاس نا سبابي كرا ارم او دان فافاهين اي اي نوكبحين اي او عقبادها <applause> هوريا لا مدحوين اي اي نو اي اي دو نو محا لغا فلان مرايكا كمركا حلقة او لو دولان ترام وراركا سوا بحايا اي ان او اقوان سان دونا سوا ما للان ارم حاسي او كلا اي اي دي جيش تيال <applause> وركا نا اتكو مغلي دون تان هدوان لدمو تاريخ دو حاكو باقين تاي سقالي اي طبان waana habeennimo arbacaa kusoo dhawaada warkaasi oo faah-faahsan haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno sida la saadaalinhayay ama horudhacaba loo sii arkahayay cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cigaal ama ciro ayaa ku guulaystay madaxweynaha somalilan ee shanta sane ee soo socota ayadoo inta badan madaxweynayaashii somalilan soo maray ciro waa madaxweynihii lixaad intii ka horreysay marka hal laga tago ay dhammaantood waktigii loogu tala galay doorashada in ay qabtaan aysan qabannin oo ay ku darsan hayeen ugu yaraan laba sano ciro arrintaasi wax ma ka bedeli doonaa oo isagu shantiisa sano markuu dhammaysto ma qaban doonaa doorasho mise laba ayaa caadan noqotay in lagu darsado haddii uusan bala imanin wax kale oo hadda aynaan saadaalinteeda iyo qorshaheeda innaga meesha inoogu jirin nooc dooniba ha noqote عبد الرحمن عرّ وحه وهلي عرّت أبو بدنا دورشة أربعة دي أنصار عفني أما صدح يا طبعاً كي كدة عدي سومالي الآن وحه وهلي حزب جودني أفر بقول يتدبكن تدبكون سجال بقول يا سيد عط أو أبو جوليستي حزب النمو يا ولي بن نمو أنت با حزب جا كل مية أو نوري طبعاً كسو أرمين هاي سومالي الآن أي وحه وهلي لب بقول لبعتن يشانكن شانكون شنب قول يو سجال عط ciro boqolkiiba lixdan iyo saddex dhibic sagaashan iyo labo ayuu helay halka xisbiga kulmiya uu helay soddon iyo afar dhibic siddeedan iyo kow ucid tiro yar ayuu helay oo afar kun lix boqol sagaashan iyo sagaal cod noqon nahayso boqolkiiba eber dhibic toddobaatan iyo afar ayuu helay uciid iyada waa nala sii socday in ay tabar yar tahay islamarkaasina aysan heli doonin codad ay meel ku gaadho faysal oo ah guddoomiyaha xisbigaasi hadda meesha ka baxay oo maanta gelinkii hore hadlay ayaa sheegay in uusan dhimanin ee uu nool yahay haddii la islahaa wadaadkii wuu dhintay markaas sidaasi oo dhan uu codad u waayey oo meesha uu ku fashilmay waxaana uu ballanqaaday in uu usii shaqayn doono somalilan wax badanna uu qaban doono oo in uu wax tar hor le la yimaado mooyaen wax uu dhimi doono oo uu ka gaabin doono aysan jirin inkasta oon la aqoonin martabadda uu ku shaqayn doono ilaen markii hore xisbi qaran nin hoggaaminaya ayuu ahaa oo taas ayaa sababaysay in uu ku lahaado saamayn aad u xooggan somalilan siyaasadeeda xisbiga waddani taageeradii ugu badnayd ayuu ka helay deegaanada somalilan ayada oo kulmiye

halka u ibigii kale helay qkiibaiy w a badadoorao waa lagu kala badya dadka inta badanna lama misano inahabay yaraate wa la arsamo me yit ddmr uwakunkk ahy madane biixi waxaa lagu ammaanay in doorashada uu si fiican u agaasimay intii ka husaysay iyo inti uuka qaban karay wliba madane biixi waaa lagu tilmaamay inusan aayn nin xidhiidr laleh waxyaabaha kushubashada ama musuq maasuqa ee dhinaca doorashada oo ku badan afrikada waxaana muujinhaysa doorashadii tan ka horreysay ee golayaasha deegaanka iyo golaha guurtidamsa wakiilada ee somalilan xisbiga kulmiye waxaa ka batay xisbiyadii kale ee markaas mucaaradka ahaa ee waddani iyo ucid ayaa xildhibaanadii ugu tirada badnaa helay wadani ayaana xildhibaano aad u badan helay taasina waxay kaalin aad da da madha, adeha, a ka qaadan haysaa doorashada madaxtinimada ee hadda tan dhacda ee looga guuleystay ee xisbiga waxaa kale oo iyadana looga guuleystay xisbiga kulmiye maayaradii magaalooyinka caasimadaha iyo magaalooyinka oo dhan ayaa wax boqolkiiba toddobaatan iyo san ka badan looga guuleystay marka waxaa muuqata in aysan kulmiye iyo madaxweyne bixi isku dayn haba yaraateen wax farsamo xumayn ah iyo wax boob ah iyo wax hoogaa leexleexin ah waa laga yaabaa dad taageersan kulmiye in ay si wax isugu day karaan laakiin si guud wax ay dowladdu u dhaqaaqday oo arrimahaasiya ma jiro aad ayaana loogu ammaanay xisbigawadaritaageerada badan sababaha uu ku helay waxaa lagu sifaynhaya xisbigan in badan ayuu usoo sharaxnaa oo uu doonayay in uu noqdo madaxweynaha somalilan islamarkaasina

intaasi oo dhan ay beeshu xaq u leedahay in lagu taageero madaxtinimada sidii ay u noqon lahayd aynana dhibo fara badan oo lagu naco samaynin waxay ku heshay garowsho iyada oo beesha habar jeclo iyo beelo ka mid ah kuwa reer somalilan reer sheekh isxaaqiya beelaha kaleba garowshiyo badan ay ka heshay waxaa kale oo xisbiga wadeni taageerada badan uu ku helay sida la isku raacsan yahay cabdiraxmaan ciro waanin sidaa la sheegay aad u akhlaaq badan oo aan ahayn dadka dhacdhaca badan sameeya ee hadallada ay ka dhacdhacaan ee mar walba hadal kasoo fakaday ama hadal uu ulakac u yidhaahday meelaha lagu arko ee codadka laga duubo ee balaayada iyo mixnada ku lugtaleh haba yaraatee ma ah waa oday deggan islamarkaasina aaminsan in xataa waxa uu xaq u leeyahay haddii dhib uu ka iman karo faraha uu kala bixi karo cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana isla markaasina u soo samray oo wakhti soo siiyey waa nin beelaha iyo dadka codadkan laga helayo mid walba meeshiisa ugu tegey isaga oo tartiib u socon haya waa nin aan soo ahayn ururkii s nm oo ayagu u soo dagaalamay gooni ugo-a somalilan isla markaasina beelaha qaarkood ay xogaa jirirco ka qabaan maadaama oo ururkaasi aysan kula midaysnayn waxaana taas ay ka mid tahay waxyaabaha la soo qaadahayo in ninkani uusan ahayn nin odrhan haya anugu kaadidayda ayaan tan usoo cabay oo waxaan rabo ayaan samaynayaa eh, nin uu yahay dhexda ka soo galay sida dadyowgaasi kale ee beesha reer shekh isxaaq aan ahayn waxaa kale oo guushaasi sababaha oo xisbigani ku gaadhay ka mid ah sida la sheegayo in ay jaanisyo aad u badan bixiyeen uu bixiyey xisbiga kulmiya asaga oo kulmiya xisbigiisa ka saaray rag aadu muhiima oo ninkan hadda ka badiyey uu ku jiro ee ahaa xamuud xaashi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga wadeni xirsi xaaji cali xasan raggaasi iyo rag kale aad u badan oo muhiima aadna muhiim ah oo de haddaba aad aragto in xisbigii yaraa ee ka hadda marka dhow la aas-aasay uu xisbigii kulmiye kor mara marka kulmiyo raggiiska lahaa baa laga saaray meel kale ayayna kulmiyihii kala yimaadeen maadaama oo uu shaksigu yahay midka asagu wax sameeya marka shaksigii wax samaynaye wax dhisaya haddii meesha uu laga saaro meeshii kale oo wax ka habaysto ayaa wixiina uu u raacayaa sidaasi ayayna u muuqataa waxaa kale oo xisbigan guusha u sahlay tallaabooyinkii u dambeeyey dagaaladii gobolka sool oo ay xukuumadda madaxweyne biixi aad ugu fashilantay oo taarikhdeeda aan haynoo ku dheeraan haynin taasna waxyaabaha ay taageeradarada badan kala kulmeen ayay kamid ahayd marka waxaakalooiyadan intaas aan kusii darana xisbigan waxbuu soo hogaamiyey waana lasoo arkay xumaan iyo samaan soomaalidana inta badan sida la yaqaano hadii xisbiga uu soo shaqeeyo oo wax soo hogaamiyo oo dee waxtar iyo waxyaaba ka halaababa ay dhici karaan ka cusub ayaa mar walba la xiisaynhayaa oo kii shalay ku xukumay inuu ku dhaafo un baa uun iska rabaan inta badan dadka haddii aysan wax gaar ah oo shasi dad ku qaba aysan jirin oo sidaassi weli ula sii socon haya marka aaa lyii dhurwaa agtaagnida badan baa lagu nacay waraaba dadka qaarkood a waraabaha

وأجيران ضد شيء جي إن والله مستق ما لكن تاس وأحباك ما يجروا والله حق الجي، وحلا مستق ما السوقي ما يجروا والله كلا بذيك كل كهرانا والله ساذرين هايي، مركع سبع سه أيه كلا نغذان أو أي سو ما للان أو إر وجو لستي ما عليه دمبه وراكنا وحان كشيء جي إن عضتك عيرة وجو لستي أنت وحان فيله يا مارنتي العذيب مارنتي كل حقتي. ayaan sheegay in codadka ciro uu helay boqolkiiba aiyo adde ay gaarwar odibaadudgbato a de codadku way yaraayeenoo dad aad u badan codadka ma aysan dhiibanin markiiuhoreysay waaalagu triy goobihi laga dhiibtay wi kalo osoiyo geeridiiadinad soo dhex gashay iyo arimaamaundib u dhigdhigay laakiin ugu hornba waala yaqaanay sida loogu kala baay mida cajiibki waan in natiijo aan cidina saadaaliin ooncidina filahanin uu xisbiga wadani helay oo codad aad u badan oon lagua fikirhaynin uu la imaaday taasna ayaa noqotay wax cusub intaanbaaba meesha ku cusbaata cabdiraxmaan ciro waa madaxweynaha la doortay waxyaabaha hor yaalla waxaa kamida caqabado badan ayaa jira caqabadahaasi midda ugu horreysa waa heshiiskii somalilan iyo etoobiya ee is afgaradka ahaa ee muuse biixi uu lagalay kowdii janwari taasi oo etoobiya lagu siin hayay deked mamarimbiyod ay badda cas ku yaalato iyo weliba saldhig ciidan oo aba kilomitr ka kooban lama hubo in cirro uu arintaasi uu qabo waxaan filhayaa si babliga oo shacsanna ma uusan uga hadlin marar ay xisbigu ka hadleenna waxay sheegeen in faahfaahin dheeraada ay u baahan yihiin laakiin waxaa la aaminsan yahay labagooraba in go'aankii ama qorshihii ay muuse biixi iyo ay ka lahaayeen in uu ka duwanaan karo ayadoo dowladda etoobiya lafteedu ay tallaabooyin dib u qaaday markii ay arkeen in muuse meesha uu ka baxay iyadoo etoobiya sheegtay in soomaaliya aysan waxba ku doorsan haynin raalli ahaanshaheeda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay leeyihiin taasi oo markaasi muujinhaysa in etoobiya ay doonayso waxa soomaaliya ay isugu dhacsanaayeen in ay meesha ka saarto waxaa kaloo iyadana hortaalla soomaaliya iyo somalilan somalilan ma haysato ictiraaf caalami ah waxaana dunidu inta badan ay kaga xidhay in soomaaliya ay la hadasho iyagu ay ka tashadaan soomaali af soomaali intay ku wada hadlaan ay si unu heshiiyaan marka soomaaliya maxaa uu ka samayn doonaa dadku in badan waxay qabaan oo dadka qaarkood saadaaliyaan in xoogaa u ka yara qabow yahay muuse iyo xisbigii kulmiyo raggii snm ee mujaahidiinta iyo magacyada la baxay isla markaasina dee kaadada soo cabay ee ka duwana uu xoogaa ka yar aka dhow yahay ama u yani waxa uu qabo aan aad boqol kiba boqol kor aan ugu qaadin oo aan loo ogeyn oon la wada aqoonin marka waxa ka soo bixi doona iyo lama yaqaano in soomaaliya ay ku qancin doonto isku soo laabashada koonfur iyo waqooyi iyo in uu nin rag a oo waxa ay markaasi asaga systemka lagu doortay meel ka soo saara uu noqon doono laakiin inta badan dadkas soomaalidu waxay u arkaan in cirra uu aad uga duwan yahay madaxdii hore ee somalilan soo martay oo dhan oo waxyaabo aad u badan weliba kaga duwan yahay marka iyadana waa un loo joogi doonaa waa arrimaha hortaaga waxaa kale somalilan lafteeda doorashadan iyo waayihii u dambeeyeyba waxaa jiray kala fogaansho hadda baraha bulshada dhalinyarada aad ayaa iskugu cayrsanhaysaa dad ayaa qaadhacsan doorashada dagaalo ayaa jira xooggan oo sanadii iyo ka ilaa iyo hadda deegaanada habar jaylo iyo ay iska soo gaarhaan dhulbahaante dagaallo kharaarh ayaa ka dhacay somalilan waxay leedahay xuduudkeena waayoocada ciraba wuxuu leeyahay oo cadi ayaan tegaynaa oo haddaan samaan weyno dagaal baan ku tegaynaa mise system ka duwan ayuu samayn doonaa qolada dhulbahanto sac ayagu way ka go'een somalilan waxayna samaysteen maamul dowladda federaalka hoos taga oo weliba la aqoonsan yahiy oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay saadaalin kasta iyo wax kastaoo la sameeyana aad looma qabo in ay ku qanci doonaan sac in ay mar kale la midoobaan somalilan oo ay kasii mid noqdaan maamulka ku dhawaaqay in somaaliya inteeda kale ay ka go'een oo ay yihiin waddan madax bannaan ayada oo arimo badan oo sababo kala duwan ah oo keenay kala fogaashaha intaasi la egna ay sidooda u jiraan arrintaasi al isha ayaa aada loogu hayaa waxa uu ka samayn doono cabdiraxmaan cirro iyo xisbigiisa weliba waxa ay sheegeen oo ololahoodii ay sheegayeen in ay ayagu wanaag iyo wadahadal wax ku raadin doonaan xabad iyo xoogna haba yaraatee marna aysansamaynooni waxaa kaloo waxyaabaha isha lagu hayo ka mid ah isbedel inuu ka sameeyo somalilan horumarinta dhaqaalaha shaqa abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale is-fahamka iyo isu soo dhawaanshaha bulshada ladirirka sixirbararka iyo sidoo kale maciishada korukac ay samasarimahaasi o dhan waa la eegahay marka wxii kasoo baxa ero iyo qaabka wu dhaqaajiyo am ilag wreejiyobisa jnrsoo soctwan arki doonaa waxaa kaloo jira warar soobaxao sheegaa in madaen maranka la doortay donald trump aysuurtagal taay in somallan u aqoonsado wadan ka madax banaan somaalia taasi o haday dhacdo muhiim aad ug a somalilan maadaamoowaadea inid aoodbaaaamarn yaa oo wadamo kalena ay soo raaci karaan hadiia sidaasu dhacdosidoo alna ay dhaqaalo iyo horumarin badan ku heli karaan haddii maraykanka uu garab istaago madaxweynaha dalka maraykanka ee hadda la doortan weli talada la wareegin donald trump ayaa la sheegay in uu qorshaynhayo in uu aqoonsado somalilan waddan madax bannaanna uu u aqoonsado marka xilka uu la wareego waa sida uu qoray ama sheegay wargeyska la yidhaahdo the independent oo uu u sheegay ama ka soo xigtay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ingiriiska gavin wilson oo hadda ah xildhibaan ingiriiska ka tirsan xiisadda gacanka cadmeed iyo doorashooyinka ka dhacay somalilan ayaa la rumaysan yahay in ay soo jiidan karaan indhaha tarump waxaana sidoo kale ay soo jiiddeen doorashada qaabkaasi u dhacday dad iyo kala duwan ma aha war warar la xaqiijin karo ingiriiska iyo maraykankaba in badan somalilan waxay ku celcelin jireen in ay ayaga iyo soomaaliya ay ka heshiiyaan arrimaha kala go ama kala taytan laakiin dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ninka layidhaad trump uu yahay nin aan waxaasi qorin oo waxa niyadiisa kusoo dhaca uu toos isaga saman karowawaakee iyo برنامج ذاك ليس اذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته